kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal kuna soo dhawaada warka subaxayaga meediya qodobada saakan idinayna waxa ugu dooroon madaxweena farmaajo xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif oo kulanki ugu aadka isku horfadhiisanaya saaka gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro oo ka badbaaday ciidamada macsana inay xiraan iyadoo laga wato ilaaladiisa gudiga doorashada Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay ka dhacayso doorasho mucaaradkan fariin adag u dirtay beesha caalamka oo dawladda federaalka Soomaaliya u diray digniin culus oo ku aadan doorashada galmudug gudoomiyihii diinsoor oo maxkamad la soo taagayo shabaab oo haweenay ka soo afduubtay Kenya kuna haysta koonfur galbeed Soomaaliya akhbaraadka dibadda warka subaxayaga media aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya taariibayaal laga badbaadiyay badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga iyo Maleeshiyaad u abaabulan habeeleed oo ku dagaalama dalka Suudaan fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe YouTube channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamka intii kale hagaag markana warka subax Haga Media ofitan waxaan ku bilaabayaa Muqdisho kulankii ugu adkaa ee muddo kadib dhaxmara kadib markii xiisada siyaasadeed ee magaalada caasimadda ay Muqdisho ku gulgishay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif dhanka iyo madaxweena farmaajo xukuumadiisii dhamaan goliisa fulinta ay ka iimaaneen siyaasada guracaan oo kaga soo horjeedeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa kulankii ugu horeeyay oo la kala qaadanayo tabashooyinka ay ku gudbinayeen dhinacyada waxa ay ku yelan doonaan saaka magaalada Muqdisho kulankan ayaa hore waxa uu qabanqaabiyay taliyaha nabadsugada iyo sirdoonka qaranka Enisa Fahad Yasin Haaji Daahir oo wakiilka madaxweena Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalbaday in xubnaha mucaaradka ee moosha xisbiga qaran uu la kulmo isla markaasina uu ka xalimariyo xalal dhalay ay ka noqdaan dhamaan tabashooyinka ka qaban dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa laga hadlayaa sidii la isku meel dhigi lahaa doorashada dalkan ka dhacdo xisbiyadan ayaa ujeedkay u hadlaya maalin waliba waxa ay tahay inay wal ka walaacsan yihiin in doorashada dalkan ay ka dhacaynin maadaama ay sheegeen in xukuumadu ilaa iyo haatan iyada u harta sanad aysan wax qaban qaabada doorasho iyo nooca doorasho aysan shaacinaynin sidoo kale waxa ay aad ugu baahanyihiin madaxa xisbiga qaran xal mariyo dhawaan safar ay ku aadi lahaayeen magaalada Baladweyne laga hor istaaga taas oo keentay in fariin hanjabaad uu ekeed uu Sheekh Shariif madaxweynihii hore ee Soomaaliya wada umarsiyo dawladda federaalka Soomaaliya isagoo sheegay dalka laga saari doon dagaal hadii shuruucda dalka ay ku dhaqmi waayeen madaxda haatan dalka haya arintaas ayaa hadalheen weyn abuurtay iyadoo nacarada u dhaxeysa dawladda federaalka Soomaaliya mucaaradka meeshii ugu sareysay ay gaartay waana mid keentay madaxweynuhu u dalbado inuu la kulmo xubnahan mucaaradka ee madaxweynayaashii hore ee dalka u badan wixii waray daawadayaal ku soo kordhay wararkina soo adani hayga media ayaa ku daawan doonta markaanse Somaliland wararkaas ka naga soo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada si gaar ah kaga marqaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi uu amray in ay soo xiraan Cabdiraxmaan Cirro iyadoona la sheegay in Cabdiraxmaan uu ka badbaaday damaca xirtaankaas ay sheeg laga qaatay oo laga kaxaystay ilaaladii qaar ka mid ah kadib markii amarkaas uu sheegay inuu bixiyay Muuse Bixi Cabdi madaxa xukuumadda Soomaaliland Cabdullaahi Galjire xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlay saaka magaalada Hargeysa aroortii hore ayaa xaqiijiyay in gudoomiye Cirro laga qaatay ilaaladiisa gaarka ahayd Galjire ayaa sheegay in talaabadan gudoomiye Cirro laga qaatay ilaaladiisa ay ka dambeysay kadib markii mas'uuliyiinta sare ee xukuumadda ay shireen kadibna madaxweyne Muuse Bixi uu amray in ciidamada ay soo xiraan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani laakiin laga badbaaday hase yeeshee ilaaladiisa la soo kaxaystay waxa sidoo kale uu sheegay gudoomiyaha xisbiga in xisbigu uu baajiyay dhamaan banaadbaxay taageerayaashooda ay ka dhig lahaayeen magaalada Hargeysa iyadana uu sheegay in wadahadalahaatan ay kula jiraan xukuumadda Galjire ayaa ugu dambeyn wuxuu si adag u cambaareeyay xalka ay xukuumadda Muuse Bixi kula kacday mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadani oo deegaanada Soomaaliland xafiis ay ku lahaayeen laga xiray amarka ilaalada looga qaaday gudoomiye Cirro ayaa waxay sii xoojin kartaa xiisadda ka dhaxal hoosan wadani iyo xukuumadda sidaasina waxay sababi kartaa rabshado kale oo hor loo ka dhaca gudaha Soomaaliland inkastoo ay bilaawdeen wadahadal u dhaxdhaxaadinay labada dhinac gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran ayaa waxay soo saaray war xasaasi ah oo ay ku weerarayaan madaxda maamul goboleedyada kadib markii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee Xaliima Ismaaciil Ibrahim Xaliim Yare shir jiraayid oo xalay ay ku qabatay magaalada Muqdisho ay ku dhalishay madaxda maamul goboleedyada inay diideen in xisbiyada ama xubnaha gudiga doorashooyinka ee ku matalaya deegaanada maamul goboleedyada xafiis ay ka furtaan deegaanada maamulada ee Koonfur Galbeed Jubbaland Galmudug Hirshabeelle iyo Puntland ba gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Xaliima Yare ayaa sheegtay in dawlad goboleed dalka jira ay diidan yihiin magaalooyinka oo inay dalkaasi xisbiyadu ay ka furtaan xubno Xaliima Yare ayaa sabab ay uga dhigtay arintaas in maamulada ay ku sheegtay inay samarba doonayeen inay dhaco doorasho dalka codayntooduna xilibanada ay doonayeen in dib loo doorto oo halkaas laga soo xulo waxay u diidayaan xilibanada in iyagu ay soo xulaan shacabiga inay doortaan marnaba
madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dhaho reer Hebel kasta hala ii keeno markii doorasho la gaaro mar ay la hadlaysay madaxa dalka ayay kula talaysay in dowladoodu ay sugto hanaanka xisbiyada doorashada dalka laga iclaamiyo wali wararkii doorashooyinka ayaa aan ku guujirnaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in dalkan doorasho ay ka dhacsan 2022 horaanteeda isagoo sheegay in aysan diin wax mudukararsiga oo xukuumadu ay u diyaar garowday in doorasho ay dhacdo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqi doono xisbi weynaha oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sareysa haatan talada dalka ayaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa furitaanka kulan ka dhacay Muqdisho xal waxa uu sheegay in xisbiyada waaweyn ee madaxda dawladda ama xisbiga weyn ee madaxda dawladda uu noqonayo mid ku baah guud ahaan Soomaaliya waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliya kaalin laga siinayo isagoo ka hadlayay magaca xukuumadda xisbiga ayuu sheegay in ay u bixin doonaan xisbiga dhalinyarada Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in la dhameystiro doono sharciyada doorashada si dalkan doorasho ay u dhacdo waxa uu ugu dambeyn sheegay in xilligi loogu talagalay ku dhacayso doorashada xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa digniin culus waxay ka soo saareen doorasho la filayo in dhawaan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in beesha caalamka dawladda Soomaaliya ay ka dalbatay inay goobjoog un kaliya ka noqoto doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug wararku waxay sheegayaan waa inta ay ku darayaan in beesha caalamka ay balan qaaday inay bixiso doorashadaas dhaqaalaha ku baxay Galmudug beesha caalamka ayaa ka digtay in doorashada Galmudug ay noqoto mid la mid ah tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dawladda Soomaaliya ka dalbatay in doorashada Galmudug ay u dhacdo si cadaalada oo xalaala isla markaasina aysan ka walaacsanayn mas'uuliyiinta musharaxiinta ugu dambeyn beesha caalamka ayaa ku baaqday in dhammaan musharaxiinta Galmudug loo ogolaado inay aragtidooda u dhiibtaan si xor ah isla markaasina loo joojiyo cunaqabateyntii cabrunta lagu hayo digniinta beesha caalamka ee doorashada Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli dawladda Soomaaliya lagu eedeeyay inay kursigaas u diyaarsatay wasiir qorqor isla markaasina mar hore hoos laga qoray xildhibaanada maamulkaasi wararka naga soo gaaraysa ka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas uu geeyay gudoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Shigshigo kaas oo maalin ka hor isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii dagaal qasaade geysay oo ka dhacay degmada Diinsoor markii uu diiday xilka qaadis lagu sameeyo oo xilka inuu wareejiyo ayuu diiday halkaas dagaal ka dhacay waxa ka dhashay qasaare isugu jeeday mashiin dhaawac waxaana ku geeriyooday shan askari oo ka tirsan ciidamada labada dhinac dagaalamay arintaas ayaa lagu haystaa sidoo kale shacab ayaa la laayay waxaana la filayaa in maalmaha soo aada maxkamad lagu soo taago magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin habka u dhaqmay gudoomiyahaas lana doonayo in cadaalada la horkeeno si loola xisaabtamo dhibaatada u geysta shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in aad wax loogu xumaaday tahay in xilli shan sano uu iska haystay gudoomiyaha degmada laakiin kolkii ugu horeeyay la isku dayay laga qaaday inuu dhigdaajo warbaahinta gudaha talyaaniga ayaa shaacisay xog la xiriirto Sifilian Romano oo dhalata dalkaasi taas oo sanadkii hore Al-Shabaab ay ka afduubteen gobolka Waqooyi Bari Kenya Sifilian oo 24 jir ah isla markaana ka shaqeysa arrimaha bini'aadnimada ayaa warbaahinta waxay warisay in loo soo wareejiyay dhinaca Koonfurta Soomaaliya gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed halkaas oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab sidoo kale waxay warbaahinta maxalliga ah sheegtay in haweeneydaasi oo muddo gacanta ugu jirta Al-Shabaab sababo amni looga weeciyay gobolka Jabada Hoose dowladda Talyaaniga oo mar kale ka hadashay afduubka haweeneydaas ayaa tilmaamtay in ay ku dadaali doonaan sidii ay u soo furan lahaayeen waxaana ay dalbadeen dowladda saaxiibada la xoogga geeska Afrika inay taageeraan sidii haweeneydaas loo sii lahaa xurriyadeeda fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe da YouTube channel-kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiis kale hagaag markana qaraadkii dibadda 94 ruux oo tahriibayaal ayaa laga badbaadiyay badda u dhaxaysa dalalka Liibiya iyo Talyaaniga kadib markay ciidamadoodu doontu ay la socdeen markaba ay leedahay hay'adda badbaadada tahriibayaasha ayaa u gurmatay doon yar kadib markii cilad ay ku timid kooxaha gurmadka ee markabka badbaadsho ayaa waxay sheegeen in dadka ay ka badbaadiyeen ay ku jireen 4 dumar ah oo xaamil ah iyo caruur yaryar wararku waxa ay sheegayaan in doonta ay ka baxday xeebta dalka Liibiya ilaa ay ku qabsatay iyadoo ku jirto qiyaasi 90 daqiiqo badda qiyaasti kun ruux ayaa waxa la aaminsan yahay inay gooryodeen badda Mediterranean-ka kadib markii ay qalimatay doonidii ay la socdeen sida laga soo xiganayay hay'adda la socoto dadka tahriibka ee IOM la yiraahdo ugu dambeenna inta la xaqiijiyay 3 ruux ayaa ku geeriyootay 24 kalena waa ay ku dhaawacmeen isku dhacay dhaxmare milishiyad hubaysan oo habeeleed u abaabulan magaalada ku taala dalka Suudaan oo la yiraahdo Port Sudan
wararku waxay sheegayaan in dagaalka dhaxmare maleeshiyaadka habeeladka uu abaabulan uu noqday mid ku saleysan dhul daqsimeed dawladda ayaa waxa deegaanka ay u dirtay ciidamo gaar ah kuwaas oo bandu ku soo rogay deegaanka iyo dhan guud ahaan daawada dalintaas ayaa saaka u safmeeraya warkii subax ee haga media tan war aan kaani oo kale nabad galiyo.